حبت الريد الروح قوي هذا كورن رالي ميا رالي ماها هذا رزق يا ربي مات انا كورن مراليا قال محمد عرونه رب الدوي ماذا اسا كورن هذا رزق يا ربي مات انا كورن مراليا اديغا دمانا حبت الريد ولا ايمان اغل قلنا عبد الله عروني هبر قال ولا يقانا لكن روبا دا محمد عرونه اسكله وانا سيب در shirweena looga hadlayay ayaha iyo matalada siyaasadeed ee beelaha Cabdalla Carone iyo Habar Nugaale ayna isugu yimaadeen wax garadka siyaasiyinta aqoonyahanada haweenka dhalinyarada iyo saraakiisha beesha ayaa maanta waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho beelahan ayaa cadaalad darro ka tirsanaya beelaha bahwadaagta ay ku yihiin labada kursi oo ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay u hoosaadiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sharif Sheikh Ahmed iyo waliba kusimaha imaamka beesha mudulood labadan beel ayaa si weyn kaga dhidhiyay xuquuqdooda siyaasiga ee kaga maqan labanka federaalka Soomaaliya waxaana ay ka dalbadeen madaxweynaha Hirshabelle ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo gudiyada ay qoseyso arimaha doorashooyinka in aan la dooran karin labada kursi ee ka dhaxeeya beelaha suul harti inta laga heshiinayo labadan beelna ay ka helayaan xuquuqdooda kuraastan ayaa kala ah hob 141 iyo hob 146 waxaana deegan doorashadooda ay tahay gobolka Shabeelada Dhexe adiga saddex bari ka bacdi Imaan Maxamed Yuusuf gacantiisa ayay ku naqatay wuxuu sameeyay cadaalad darro wuxuu wari kursiga anigu aan leeyahay waa lama taabtaan madaxweyne Shariif oo dalka iyo waxa umada Soomaaliyeed mas'uul ka ahaayo asaguna inuu danqadal rabana kursigan keyga asna waa lama taabtaan ugu dadkan metelaador ma ay ku dhuntay waa meeshaas waxay u fududeeyeen iyadoo halna madaxweyne yahay halna imaankii mudulood yahay cadaalad darro waxay ugu fududeeyeen walaalahayna Maxamed Carone kursigan lahayn waxaan intaas dabadeer soo dabatay 2016 een Maxamed Yuusuf ma ku soo heeray Shariifna in la dooro waayo iska tagay cadaalad darro way ka shaqeeyay way iska tagay waaway walaalkayna een waxa imaamkayna ah ee walna cadaalad darro soo sameeyay hadana mid labaad oo asugo kaligiis oo qof kula jirin oo hadana sameeyay mar labaad 2016 leeyahay nimayho dad walaala ay wada dhashay inay dad kuwana dhargaan kuwana banaanka istaagaan horta waxa boon maaha anaga xaqaan u dirireyna qofna wax u dhimi mayna qofka anaga noo baahan oo labadan beel rabto waa loogyahay meeshay joogaan amba ay degan yihiin marka waxaan leeyahay nimayow yaan la isku ceeboobin wadaanta kalkan harafta waa la iskala haystaa shalay wixii ahay waa la iskala soo tagay shalay haddaan hordi jirnay maanta waan soo jeednaa mas-uuliyiinta cadaaladda la rabeen inay dadka u falaan oo ugu horeeyay madaxweynihii hore Shariif Sheikh Ahmed iyo hoggaanka nabadoonka ugaas maaha cid kale maaha waa imaankeena Imaan Maxamed Yuusuf anu waxaan ka mid ahaa 2016 dadka beesha Habeen Nugaale anu aan ka dhashay la socday wuxuu noo sheegay labada kursi calooshiisa inay ku jiraan 2016 Cabdalla iyo Habeen Nugaale imaanka Allah idinku sugo caloosheeda ku jiraan waxaan rabnaa marka inaan dhaahno Imaan Maxamed Yuusuf imaam sanadkan waa sanadkii labada kursi waa nala ma tagaa may waa soo banaanka saxana la keenaa halkaas oo kuma tagaa anaga hadda maanta waxay joogtaa inaan idimada afrika dagaalno waxa qaadeen maanta waan ku taageerayna waan ku horseedayna waxa jirta maamata inaan dhayso war boqol bir amal inta mukaawil nolaleed hal maalo libaxo noo ka fiican war anaga waxaan rabnaa sharaf aan rabnaa walaaltina ma rabnaa ehelina ma rabnaa war walaaleen waa qadarinay waa soo dhaweyn wax kastaan dhahna annagu waxaan sidayna qabiil aba jira walaaltina ma jirtaan sidayna ma jirto waa been ilaa in gaarsiinyaad anaga ilmaa u shaqeeyeen waa nimanka odayaashahay oo lalaahay gaabana maxaa odayna ka yihiin xaadhiirdan lahay waxay dhahay ilmaa u shaqeeyeen annaga waxaan goob meesha warka noogu soo dhameeyeen beelahanni oo labadii madaxweyne hore aaday noo dulmiyeen waxaan baa ku diraynaa madaxweynaha Hirshabeelle waxaan la Hirshabeelle waa naga dhahaysaa inay halowdo ma rabno inay dhaysantan rabnaa xaquuqaan leenahay inaan Hirshabeelle nolo ku duudsiin aan ka rabnaa waad na ogto waa naga dhalata waana ka waraysaa xaquuqdaas masiiriga aan leenahay inaan Hirshabeelle nolo doobno waa rabnaa waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed asagaa uu yiri maanta doorashada waxa uu xaq u halaal ah dhacayso wiiri waxaan ka rabnaa doorasho halaal ah inay dhacdaan ka rabnaa
وسيرك رما جودا وحرمنا وحرالي لجاهين أن أبطأ إنه خشوشين إنه وصل ثابنا رمنا وسيرك أبنك وحلاه ناس أبنك كوكيله أرنت أحسن وكفير سدنا رمنا قلت دور شوين كا إهر قرن إهر فدرال أنت ما وحلاه ناي أرنت أحسن كفير سدنا بيشان وسوجيدا حقوق ده إلى ذي ربطة قف ظلم ميسو قفنا غير ميسو وحقوق إلى ذي ربطة وحرمنا عودات مسيرك حلاه إن الله جرمين إلا وجدنا رمنا gabagabadii shirweynaha ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyad labada beelood ee abdalla aroone iyo nugaala aroone waxay cabasho ka yihiin cadaaladaradii ugubka ahayd oo aan ka dhicin gayiga Soomaaliyeed taas oo ahayd in aan la dooran waxna aysan dooran labadii xilli doorasho ee la soo dhaafay sidaasna ay ku waayeen mataladoodii siyaasadeed ee muwaadin kasta xaq u lahaa afar labada beelood waxay isku raaceen in cadaaladaradaas dhacday ay saldhig u ahaa duubka dhaqanka ee kusimaha imaamka mudulood oo aan ciyaarin door dhexdhexaadnimo ah balse uga faa'iideystay saxiixiisa in uu ugu khidmeeyo jufadiisa Maxamed Aroone shan waxay cod dheer ku sheegayaan labada beelood in aysan aqbali doonin in la duudsiiyo xuquuqdooda dastuuriga ah ee siyaasadeed xilli doorashada bilaabanaysa dhawaan leh labada beelood waxay kalsooni badan ku qabaan in sanadkan ay si xidoonaan mas'uuliyiinta gacanta ku haysa arrimaha doorashada qaladaadkii ay sameeyeen mas'uuliyiintii hoggaaminaysay labadii doorasho ee la soo dhaafay Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka